assalaamu caleykum daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka turkigu waxay u yeertay safiirka dalka jarmalka u fadhiyo magaalada caasimadda ee ankara kadib markii shalay uu ka soo yeeray hadal aflagaada ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka jarmalka wolfgankopki gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka jarmalka ayaa isagoo taageerayaashiisa kula hadlaya gobolka lower sasoni waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka turkiga inuu yahay isweer raad daawad ayaa inkastooaan afkeena erey bixinta ku badnayd haddana isweer raad waxa uu noqonayaa jiirka noociisa midabkiisu uu yahay maariinka ereyada noocaas ayaa afka ingiliishka waxay ku yihiin kuwo aflagaada ah jiirka midabkiisu maariinka yahayna waxay u yaqaanaan reer galbeedku inuu yahay jiir yaroo aada u qurux badan maskax badan sidoo kalena ku soo baxa sheekooyinka caruurta loogu qoro buugaagta balse ugu dambaynta si walba u qurux badnaado uu yahay jiir uraya oo aan meel laba laga jeclayn sidoo kale dadka jarmalka ayaa jiirka midabkiisu maariinka yahay u yaqaan qofka iyaga iyo dhaqankooda aan ixtiraamin inkastoo erabixinta ereygaenay la wadaagaan dadka ingiriiska ah oo iyaguna jiirka ku macnaya shakhsiga ay ugu yeeraan contemptible berson oo ah shakhsi aan wax qiimaha iyaga dhaqamaadkooda u hay lana fahmi karin balse dalka turkiga gudihiisa waxaa ka mamnuuca in madaxweynaha jamhuuriyadda gebi ahaanba la aflagaadeyn karo isla durbadiina wasaaradda arrimaha dibadda e dalka turkiga waxaay u yeertay danjiraha jarmalka uu fadhiya halkaa ku- tilmaamidda guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka turkiga inuu yahay jiir ayaa waxay timiy mar uu kala hadlayay taageerayaashiisa qaxootiga ku soo qulqulaya dalka jarmalka waxaana isagoo dadkaa la hadlaya uu sheegay in jiirkii maariinka ahaa uu soo fasaxi doono qaxooti hor laynoo yimaada ugu dambeynna waxaaba uu si toos ugu dhawaaqay magaca erdogan isagoo la xidrhiidriyey jiirka amaariinka inuu yahay dowladda turkiga ayaytanu ku abuurta cana aada u weyn inkastaana dowladda turkigu weli warbaahinta la wadaagin wadahadalka dhex maray safiirka dalka jarmalka u fadhiga turkiga iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda balse daawad ayaal waxaanu isku dayeynaa inaynu ogaanno halka ay arrintaas ku dambeyso erdogan ayaan isagoo ahayn mid ay af ahaan ka adkaan doonaan waana mid adeegsada hadallada kuwooda ugu daran mararka qaarkoodna waxaaba u la xihiidrayaa si toosa jarmalka inay yihiin kuwii sababay dagaalweynayaashii koowaad iyo kii labaad waxaanaba uu ugu yeeraa madaxdooda qaarkood hitler carruurtiisii daawadayaal waxaanu indhaha ku haynaynaa xaaladda ka dhex qaraxday jarmalka iyo dowladda turkiga oo ah laba dal oo waaweyn dad ahaan isku mid a dhaqaale ahaana ka mid ah dalalka yurub ugu horreeya